بيزوينka aad sameeyneysid intaadan bilaabin ka hor warqada jirto magacyada ku qoran yihiin bizoyinka magacyadaas markaa akhrisid cajinkaas oo baxsanaysaa sidaan oo kaleete marka hada dhowr xabo ku qoran todoba xabo camal warqadan intay ku qoranta bala aragno inkastoo videoga aa hor usoo duway waa hadda shan la marayaa marka daawasho wacan asxaabe waa todoba saar oo sheegay biizada markaas sameynayo markaas aan soo qaada cajiinka waxaa sameynayaa wareeg faraheega sushi iyo maxaa dhahayo farta ku xigta saan wareejinaa saa ugu sameeyo meel oo goowaabin camal ah kadibna intaas yaraa ku furaa meesha kadib markaa halkan keeno waa sii jiidayaa marka waxaa kusii jiidaa gacanta midig gacanta bidixna waan kusii haanayaa markasaa darteeda sii dhaqsiya u furmaysaa saa ujeedo kan kaleetan videoga wax yar anaa maxaa dhahayo orod ka dhigay say dadku ugu caajisid marka daawasho wacan waa kii labaad hadda waxaa fiirinayaa kaamirada haddii shaqeynaysay haddii kale waayo marmar qaar oo iska ilaabaysaa waa kii saddexaad haddana marka todobadan xabo markaa sameyno furunka aa gelino mumkin kuwa kalaa ku xiga markaad arki doontaan qofaa ii yeeray soo laabtay okay waa kii afaraad marka birta la saarayo aa ujeedid cajiinka wuxuu ka xigsanayaa kuleelka dibka waayo foornada lagu duwaayo waa 400 kuleelkiisa marka cajiinka markaa toos u saarto wuu gubanayaa dhaqsi maxamili karo waayo kuleelka badan tan kaleeta markaa saarta birta waa xoogaa kuleel badan ku dhacaya cajiinka qasab waay 400 markay tahay haddana furunkan ma ahan furunka xaafadda yaalo waa kuwa looga talagalay biizooyinka okay warqada soo qaada warqada markaa soo qaada waxaa fiirinayaa maxaa tomaato yaanyo la marinaa iyo maxaa soos kale la marinaa mar soos kale aa jiro sida soosaska barbecuga la dhahayo iyo karan freshka markasaa darteeda intaadan marinin ka hor waa inaa akhrisaa biizooyinka magacyadooda waayo markaas waa fahmi kartaa marka saasaa warqad usoo qabanaa mar walibo marmar qaara waxaa jiro adoo isdhahayo karan fresh mari oo biizada ay leedahay karan fresh laakiin qofku uu dalbanayo soos kale soos kuri camala iska jiro marka waxaa ku qasban tahay mar waliba inaa warqada wax ku qoran aa fiirisid saa qalad u sameynin warqad wax badan ay ka caawinaysaa okay had hilibkan aa ku shubay camal waa hilib shiidan iyo hilibkaas kalena margeysa loo yaqaanaa maqaani marka waxaa ku dhahna soomaalideeni hilibkan shuwaarizo ay u yaqaaniin laakiin kuli waa xalaal hilibka shiidka wuxuu ka imaadaa lo-da kuwa kaleetan waxay ka imaadaan xayawaankan intaasoo dhigi doonaa sawirkiisa waa arki doontii insha allah waa dooro weyn maqaani waa arki doontii insha allah sawirkiisa intasoo dhigaya marka kanna waa kabaab waa biiza soomaalida ay jecel yihiin in badan waa hilibka kabaabka loo yaqaano ama shawaarmada saa u taqaano basali waxaa lagu darayaa maxaa laayo barbaroni kaasi aa ka ilaabin vidmera loo yaqaana waa khudaarta badda camal dhahaan waa intaasoo dhigaa iyadan waayo soomaalideen ma cunno anaga kaluun bisaa cunnaa kan badnaan ma cunni kaasna waa hilib kii oo doorada weynta sawirkeeda hor usoo aragtay jambona loo kasaa marka ani weli ma cunin maba jeclaanin kaasi laakiin inta kale hadda hilibkan kabaabka camal iyo kan shiidan iyo midkan kale maxaa ladhahaya shuwaarizuga oo urwareeg u sameysan kuwaas dhan waa cunay biizadaas hadda waxaa lagu daray oliliver zaytuuna lagu daray yaanyo iyo maxaa la dhahayo champignon champignon waxaa u aqaanaa barkin waraabe marka adiga waxaa u taqaano kusoo qor commentiga mahadsanid tan kale shantan biiza waa dhameynay marka wada xareyneynaa foornada ku xareyneynaa inkastoo foornada ay ku aadaneen laakiin way qaadaysaa shanta xabo
وبدنا شحبي قادة ويأبوسك لحاتو حسمينيسا وميشا بيجزد أكو قد قدين لهيت مركا برت استعماليسا وكان سيدان أكل مركا سمينيسي ويو بيزمر والبي إنو حيرتا ننكا اللوغي ديو هوس لفيريو ويأبوسك لحات هادا قلزيد بيجزد لحات ويو ما هي ليسيد قعانتا برت محلا استعماليسا ميلا أكلس مفاندي سادرت المر والبو حافي عن شان حب هذه خاذ شان حبينا قلسيد سا أجاني سوهشد لا حب وقلي كرتا وحا معقولة كوبا قدال إني من مرها رديبك كودا عن غيب تكور إيه كم بذو هذان لكن مر والبو شان تحبينا استعمال شوي في عن تاي سا فرصة او هشد محلها ايو زي في عنا او دوبت البيتزا دا اوكي هادوا بلاوناي بيزوين كي كالي وايو كوبا سنتي تيبكو كجران كوبا كالواسي سمين كرا وعلى السعداء وخياس كدبك انتو ياهاي ايو انت ايكو كاري كارت بيزا دا مركا كو كلافورينا هادا لكن مرمر خاروا انا جو جساء فير سا دبك بيزا دا سيتا هاي وايو حالغا يابا دوتي اني قبطو وساء وكلا دو اكا وفيري وحس بدل مجران مركا وخوشي هسي بادنا بيزا دبكي سوكو جرا مركا وسي فوريا يعني بيزد وفرع هذا ما خاري ساز لين قاني سا عجين كمر كسانو في دنا يو. أوكي هذا صوص كان وصوص باربيكيو على يا خانا. حسمين إن بيز أمريكان مثل هذا يو يو لوكسي مركا يجنو حلو قدر أهلب كيشي دناي يو بصل يو حلها يو مركيس وأهلب كي يريريس كوروريكو سمسنا هذه بيتزوين كاسا هدايت سمينا عمل فيديو إذن تساي مربو لنا حنا أقدي واي وايو ديبك لنا عوكونا عامل مرخار كوبا قدالي كدبنا واسي توستي نيسا لنكلا أقدي نيسا أوكي صوص كخان ده استعمالا وايو كوبا كالي يعان يدا إيو يكرام فريش كخان دوين قون يلي يهين أو ماشي يهور سارين يهين لكن باربكيوغا بدنا لما صوت دالبادو مركلا صوت دالبادان ساسا استعمالا بيتزادان وكلادو حالو قدرا هيليب كي يرا بصل ايو محالا ايو واكناد هيليب شيشيت كو اكو داري كان مرقيسا ويقاناسا وغرو شاقاي وا هيليب بير يرا وروريكو سميسان دوري دي هدايت لغا سميه كاسو سومال لغا معون واقه بخل كي بخل لكن ماشا والاقو عنا حلال واي ماركا تان امريكان الله دا قعانتكو هيا سمينو بيتزا امريكان كان كلان واللوكسي farmaajadan kor badan ah wax badan uu ku shubaa hoos wax yar waayo marka wax badan kor aad ku shubto waxay yeelanaysaa qurux bizzada farmaajadan kor ee maxaa la ay ku fiican tahay in lagu badiyo hoosna wax yar oo iska caadi inaan ku shubto bizzadan amal hadda waa dhaqsi afurayo waayo aad dareemi kartaa waxa sameynaya bizza dibki uu jir bizza soo saaraa bizza kale hadda si gelina had farmaajiga dhamaatay saaxiibkii uu dirsaday uu ii keenay marka mindiraadi ah arga waa hoos iyo iska boobsiis ma baan di pizza sa xaalugu daray hilibkii jambon iyo ukun iyo xaalada farmaajada isku daboolaysa calzone loo yaqaan marka meesha kiisa waxa uu sarsaraya si qurux yar u yeelato camal tan kale tan tomato sauce ka salamurna kadibna farmaaja korku u shubaysa mindiga waa bujinaysa waayo hadii kale foornada marka la geliyo ay daboolanta hawo badan ee gudaha ka dhalinaysa waxay kor ka saarnaa oo daadanaa markaas ma fahantay saa darteed marka bubujisid hawada bay meeshii ka neefsanaysa farmaajada iyo yaanyada kor ka marsan oo daadanayo okay weli bizoyin kala dhiman oo yaajin kala la soo baxay kii hor u dhamaaday okay afar xabo ay biizi di dib ku jirta soo fiirina waa ama hadda waa sabab kartoonka dhanka kale ii saaran yahay waxaa la dhahayo biizooyinka hal mar markii waxaa la dhahayo soo wada baxaan inta dambe maxaa la soo dhigaa insha allah arana biizada waa ka fiirinaya foornada waayo kaliya labada dhinac ka shaqeeyo mid kale saaxiibkayga jooga seena wuxuu ka shaqeeyaa shawarmada iyo maxaa la dhahay rootiga shukulaatada la mariyo iyo waxyaalahaas uu ka shaqeeya waa qeybta kale marka daawasho waxaan asxaabey waa mahadsantahay intaan hadda soo gaartay hadda sii sheer garey kartaa sii sheer garey
لايك iyo سبسكرايب iyo inta asxaabtaada xaalada u sii sheer gareyn karto marba hadda لايك saarto waxay u badan tahay in asxaabtaada gaarto marka waa ka waa fiid meerkii maxaalaha iyo biizadii khudaartii oo badda waa khudaartii badda ay dhahaan anan inkastoo kaasi taa cunin saaro u sheegay ee aanin ma cuni kaaseetii hal mara waxaa ku cunay Sweden mara joogay iyo mara inta ku tijaabiyay marka la cunay laakiin biizza ahaan mu isticmaaliyo oo ma jecli waxaa jeclahay biizada loo yaqaano magaciisa kan kabaabka koo iyo biizadan oo hilibka shiidan lagu daraayo iyo hilibkaas gaduudka oo yaryariiska marka loo sameeyo labadaas aad u cunaa in badan marka laakiin kan hadda kaad farmaajo la waa afar farmaajo midka caadi ahaan otomaatig ahaan loogu shubo hadda kor kuugu shubaayo iyo biizza farmaajo laga sameeyay lo'da caadi waa mar walba lo'da u badan tahay mid ariga ku jira hadda meeshaaseti oo sheef loo yaqaano ariga caadiga laga soo sameeyay caanihiisa afartaas farmaajo loo sameeyaa waa biizza afar farmaajo biska kooban hilib lagu dareynin wax khudaar lagu dareynin intaasay ka kooban tahay okay wayo hoosha badatay marka meesha meel kale geeyay waxaas ka fikirayaa tan kale tan biizzada inaad deebka ka soo saaraa laga rabaa dhankaas waxaa iyalan kartoonka lagu ridaayo biizooyinka waa kan dhankaas ay yaaleen hadda kan oo kale intaa lagu cun rabaa waa kii luxiga iyo amerikaanka oo sauce barbecue-ga aan marinay kanna waa kii kabaabka ahaa oo waxaa lagu daraa saa hadda u sheegay barbarooni iyo basalka iyo kabaabkii kuwaana waa jambon hilibkii ku jiray midkii kaleete kanna waa ujeedaa kii karan fresh-ka la marinaa waaye markaas xaabe kuwaana intaa lagu cuni rabaa waa midkii oo champignon ku jiray iyo waa ka champignon ugu muuqdaabo iyo jambonka iyo waxaas ku jiray waaye way wax saxan la saarna intaa lagu cunaa wixii maxaa la dhahayo oo baakada lagu ridaa in ama kartoonka waa kuwa la qaadayo iyo dadaa imaanaya ama uber ama deliveroo way yaqaanaan dadka.